gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali aana gudoomiyaha guddida ka hortagga cudurka covid 19 ama coronavirus ayaa waxa uu maanta iska fogeeyey waxba kama jiraanna ku tilmaamay hadallo maalmihii ugu dambeysay bulshadu ay hadlayeen oo ku aadanaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarcay guddida ka hortagga covid 19 ee gobolkani awdal ee uu isagu hogaamiyo. Gudoomiyuhu arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, horta inaad hadday idinku abuurin ma jiro khilaaf, waxaan wanaagsan waxaan waxaanuna inaan xag u soo wada jeedno anna garatiid ma jirto, anuguna garatiid ma jirto, may fahamtay? Macawimooyin baa lana siiyey, qalabka baa marba sii ahaa marba sii ahaa, maanta waxaa laga yaabaa inaynu wax badan wixii hayno. Khilaafna ma jire, maalin walba halka shir baan isugu nimaadnaa, waxaanu kaga hadallaa xanuunka iyo hawlihiisa. Ilaahayna dee alxamdulilah rabbil caalamiin, xanuun weyn oo maanta dee laga cabanaya oo dee nagu soo dhacayna ma jiro, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah sidaasaa nagu dhaafiyo naga hay baanu leenahay. Agabka se wuu jiraa aniga og, waxay ka jawaabayaan qolada caafimaadka, laakiin khilaafka meesha ka saara, khilaaf nagu dhex jira anaga guddidii covid 19 ee gobolka. Hadda dadka u cadaynayaa ma jiro wallaahi, kan aad ka hadashay ee xayaadina, xayaad wixii loogu talagalay weli lama gaarin, dinamaba helin xanuune mayaynu saasanaymaxaa cid loo dhigi waay, haddaa cidamaa jirin maxaynu dhignaa dee waa u diyaa dee wuu geeriyooda laas isaga hoygiisa xabaal buu ahaa ee maahan dee xayaad. Geestiisa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal oo isaguna ka mid ah guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa waxa uu sheegay kiisaska covid 19 ee magaalada Buurama ama gobolka awdal in aanay gebi ahaanba jirin qof cudur kaasi qaba. Waa sida uu hadalka u dhigay, haddaba mar ay warbaahintu su'aalo kala duwan la boobtay ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan: wixii positive waxna waa wax dee laga shakisan yahay, waxna waa wax inta laga qaaday dhiiggii laga helay. Buurama maanta hal qof oo positive oo covid 19 qaba oo jira ma jiro. Baaritaan ma la sameeyey? Shan qof baa maqan oo gobolka, saddex Bakiya, laba Buurama ah, mid waliba maanta la qaadi doono iyo mid Saylac. Marka anaga waxaa noo maqan shan. Hadda maanta waxa wasaaraddii waxbay xoo ilaamisay inaga ku wax awdal ahaa ku jiray ma jirin, macnaha way noo maqan waxay igeen. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan gobolka awdal ma jiraan wax covid 19 wax ku aadan cudurrada coronavirus oo bulshada ku habsaday, balse bulshadu waxay haddana dareemayaan geestooda cabsi xooggan oo cudurkaasi ku aadan, isla markaasina ay la qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan mandaqadani geeska Afrika. Maxamed Cabdillaahi Dawshid, Hirsan TV, magaalada Buurama.